habeen wanaagsan warkaana magaalada baydhabo waxaa magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay lagu qabtay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ku dhawaad 40 arday oo baratay xifdinta qur-aanka kariimka ah sida uu ku soo warramayo wariyahayaga maxamed deeq seed jito oo rtn uga soo warrama xarunta kumeel gaarka ee koonfur galbeed ee baydhabo jannaay munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayay ku dhawaad 40 arday oo isugu jiray gabdho iyo weelal kuwaas oo maanta ka qalinjabiyay dugsiga Albayaan kaasoo ah xarun lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka qolkii Eebe munaasabadan oo lagu weyneeyay ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin arday culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ugu horeen waxaa goobta xaflada munaasabada ay ka socotay waxyaabaha ay barteen ku soo bandhigeen kamid ardayda sidoo kale waxaa ka mahad celiyay waalidintii ka soo qayb gashay الحمد لله الذي جعل الأخلاق من الدين وعلى بها شان المؤمنين فرفع بمراكبها أقواما فكانوا من المتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الخلق القويم إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا meel raay islaam walba nasiib aan weel dhadow ma inuu suuq qayb gala xaflad eedan qiimo badan oo meel raay is quraanka ilaahay dadka xifdiyan markhaati lagu qanagdahay in meel raay is iyo quraanka iyo xifdiyan xaflad eedan qiimo badan baan raay ardayda quraanka lan ka dilay ku dulo qriyo salaam ilaahay marka mawduuca ma baqadin haddii la heeyo lama mawduuca hadii soo baqadin taa waalidinta yaa shukraan ramay weynana quraan kariimka ardaydi qalin jibisay quraan kariim qalin jibisay runtii waa farxad weyn inoo tahay oo runtii maanta waa kalaamka ilaahay oo la weynaynaa oo ragii jibiin qalin jibiin insha Allah meesha xafladood ka socoto taas ayaa runtii maana unid meesha waxaan u maad celinaynaa dhamaan macallimiinta ka qayb qaadatay inay ardaydan soo saaraan albayaan ee ku soo dhawaada insha Allah waxaan leeyahay waalidiinta sharafta badan in ay mar walba ilmahooda ku dhiirigeliyaan in ay wax bartaan macallimiintooda iyo in ay u soo saaraan qayb qurux badan ee marka waxaan leeyahay walaalaha ku qurux badan oo الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد ما أقول لشيء جهة سلم معي هذا المدمن ولا وانا المدمن لكن والد هذا إلا كي والد معين به والوالد شيء لكن ما يفهم هذا gunta dambe waxaa hadalka qaatay maamulaha dugsiga Xasan Cabdi Cali asigoo ugu mahadceliyay waalidinta iyo ardayda dadaalka sanadkan ay sameeyeen wal su'aalun ka badan as-su'aalu maradun faq as-su'aali mawtun inay dad walba waydiiseen aliyan qasaray aliyan qowle alla subhanahu wa ta'ala waydiisana wala yaqaba no hor qoyo oo taa musnaan oo xunuma kiraali giyaan oo xunuma ka dirbaana oo xunuma qowlaadi doona insha Allah billahi bari anta hijara anta nisaa meela qoyti meelana dambisho iyo dambu waalidinta iyo dambu habaabtooda ilaahay la falana ma insha Allah ee tusaykum hadiyan ilaahay hadii si nicmaayay awlaad sansiyay awlaad ilaahay baarisay qowali ilaahay subhanahu wa ta'ala may baray wa in ta'uddu ni'mata allahi la tuhsuha ilaahay ni'mad ismal qaw wala riya ni'mad ilaahay ma kumada tan awlaad ilaahay si baarani qowala wala asas ka tijara may kumada ta wala an kuweyn madal tagala mahayna abawdan ihaanu abawd kahayna may ba kumada tagtaago tiktok nan ilaahay wanaan tiktok si awlaadan ku saarfane waqti giliyaan insha Allah tin lay bari wada horta hubuna nihiri jin tiktok mu daay doona insha Allah siyo shaansan lay jaroba bulshada si shaabid u rafaade sodan shaansan taa hawadaane
usmano samayn badan doon insha Allah waana iyalkana kita daalana eed baan ka daalay ilaahay tirsan ka daalay qofna makraali gidi doono atana waalidiin sharabtalla marta sharabtalla atita hoobey galle ite deew le hokoy ikili digay dirmaani hokoy insha Allah sarfi onay ehtiram yanno mudantin insha Allah madrasini ka dhawaada madrasini ka dhawaada madrasa shatsime madrasa abdum madrasa dafrumo walati sharafta may ku qadsadaan awladi diri giriya anu jaadi hu nafsu ila Allah ilahi an ka dhawaadana difaadaan ayaa noqonaysa difaadii labaad ee aad ka qalin jabisa dugsiga Albayaan Maxamed Xeer Jito RTN Baydhabo.